ciidamada howlgalka kumeel gaarka ah ee midooda afrika ee atmis ayaa saldhig ay ku lahaayeen deegaanka cabdulabiroole ee gobolka jubbada hoose dowla deegaanka jubbaland waxa ay ku wareejiyeen ciidamada xooga dalka soomaaliya munaasabadan kooban oo ka dhacday xerada lala wareegay waxaa ka qeyb galay mas-uuliyiin ka socda dowlada federaalk soomaaliya dowlad goboleedka jubbaland iyo howlgalka midooda africa ee admis gaar ahaan xubnaha u qaabilsan wareejinta xiryaha sarkaal ka tirsan xafiiska qolsheynta kala guurka ee unsos oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in wareejinta ay qayb ka tahay mas-uuliyada ciidamada soomaalida ay kula wareegayaan sugida ammaanka dalka waxa intaasu ku daray xafiiskan unsos inuu sii wadi doono bixinta taageerada ciidamada la wareegay mas-uuliyada saldhigga ku yaala cabdalabiroole si lamid ah idanka afrikaanka ah ee ugu dambeyn shalay wareejiyay xeradaas howlgalka kumeelgaarka ee midooda africa ee atemis ayaa si tartiib tartiib ah u wareejinaya saldhigyadooda sida uu qorshuhu yahayna waxaa lagu wadaa in dhammaadka sanadkan la dhimo ciidamada islamarkaana wax kabadel lagu sameeyo wejiga ay ku howlgalaan ciidamada afrika